مناصبات ايه حلالك كلك الوريقية ان اقاسمها عصوبة وسارة بطرول كي معدن تجوب اللان مدن محمد مرسل الحرسي يا قاسمي هري وسارة مدن بدل عبد جامع يا ما انت لقو قبطي حرونتا حدحي وسارة كل هذا هاي مقالة كسماي حرونتا قبل كجوب الغوصي مناصبات ده حلو ريجنتا يا وحاقق بقلي قدومياها قدقا شغاده يا شغالها جوب اللان يكوحوغين كيسا agaasimiyaha shaqaar ka mid ah wasaaradaha Jubaland iyo shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda petrolka iyo macdanta Jubaland Madal Cabdi Jaamac agaasimiyihii hore ee wasaaradda petrolka iyo macdanta Jubaland oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sharaxay muddadii uu wasaaradda joogay waxyaabahii uu qabsomay isagoo sheegay in ay wax badan ka bedeleen sistamka kaalmaha shidaalka iyo adeegyada kale ee wasaaraddu ay ka qabato Jubaland waxa saaka farxad loo ah anoo taqwa Allah magaca wasiirka oo safar shaqo ku maqan in wasaaraddi aan agaasimiyi guud halkii aan ku wareejiyo walaalkay Mursal si guud ahaan mandate wasaaradda waxay ka kooban tahay laba ugu weyn waa shidaalka iyo macdanta waxaan leenahay ilaa 7 waaxood oo hadda shaqeeyo waxaan oo joogto shaqaalaha rayidka waa labo hal qof oo clean ah iyo qof kale oo technical ah iyo 7 qof oo volunteer ah hadda inta sano joogay iyo advisor ka dhammaan Jubaland waan ka shaqeynaa ha u badnaato Kismaayo laakiin inta kale waan gaarnay waxaa is dhigay kala labadii sano aan joogay dhowr waxyaabood baan noo qabsoomay anagoo dhammaan iskaashanayna wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha ay ugu horreysay inaan diiwaan gelinay dhammaan kaalmaha shidaalka oo awal hore u jirin waxaan ku amarnay inay fuusooyinka si dabka loo ammaangalo in dhulka la geliyo fuusooyinka shidaalka oo si casri loo dhisa hadduu aragteen amal magaalada xoogaa sidii hore way ka yar duwan tahay kaalmaha shidaalka dhammaana waan diiwaan gelinay kambaniyaal ayakana waxaa jira ka shaqaysto macdanta ayakana waan diiwaan gelinay qaar kalena way noo dhiman yihiin oo agaasimaha sii wadi doono wasaaradda waxaan u suubinay strategic plan oo 5 sano ay ku shaqeyn lahayd asagana wixii updatena iyo wixii ku darid ah agaasimaha meeshan kala sii wareegi doono work plan baa leenahay shaqaale tayo leh ayaa noo joog inkastoo volunteers ay u badan yihiin laakiin dadkii loogu talagalay shidaalka geologiga mineralka waliba jaamacadihii ugu fiicnaa ka soo baxay ayaana la joog walo inta badan si volunteer ah ay noola joogaan waxaan diyaarinay research ku saabsan kaalmaha shidaalka ee gubanayo reportna waan ka soo saarnay warbixinna iyo talooyinna waan ka soo saarnay golaha wasiirina waa loo gudbiyey agaasimahan insha Allah uu la wareegi doonaa agaasimaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo petrolka Jubaland mudane maxamed mursal xirsi oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahadceliyay agaasimihii hore hawlaha shaqo ee uu ka soo qabtay wasaaradda isagoo sheegay inay ka go'an tahay horumarinta shaqada wasaaradda agaasimee aad baa u mahadsan tahay warbixinta wasaaradda iyo waxyaabihii qabsoomay xil wareejin ma dhici karto hal saac ama daqiiqado kooban sanawaad shaqooyinka la soo qabtay iyo progress la socdayna hal mar lama fahmi karo waxaan rabaa inaan kugu bogaadiyo labada sano ugu dambeysay shaqooyinka ka qabatay wasaaradda waxaan isku day doonaa insha Allah inta tabarteena in aan meeshi ay joogan aan ka sii dhaqaajino ilama xilka dawladdu waa meerto oo isku dhiib waaye shalay wasaarad baan soo wareejiyay maadaama mid baa la wareegaa maalinka horeysa sidoo kale xilliga dambe waan ka tagi doonaa if iyo aakhiro midkan ka aadaynaba lama yaqaan marka intaa waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan sidaadaas oo kale aan ka sheekeyn karno berita ka maalin wixii noo qabsoomay intaan joognay gudoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha Jubaland mudane Siyaad Ibraahim Maxamed ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay wasaaradda petroolka iyo macdanta oo wasaarad potential ah aad iyo aad ayna muhiim u tahay khaasatan markii laga hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta dakhliga dowladda guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Jubaland
waxay u baahan tahay waqti badan resource badan energy badan in la geliyo si loogu maro dhaliyo because haddii soomaaliya maanta la soo bixi lahayd shidaalka dalkeeda ku jira fakhriga iyo dhibaatada iyo baahida iyo gaajadanka maanta taalama oo lahayn oo laga bixi lahaa waxaan is leeyahay shidaalka bisan ugu filan soomaaliya soomaaliya kheyraad fara badan bay leedahay beerihii waa jiraan xoolihii baan leenahay bacdintii baa dhulka ku jirta shidaalka waa ku jiraa ka mid ah marka kalluumeysigii waa la mid ah kheyraadka dalkeena ku jira hadday aan la soo bixi lahayn waxaa weeyaan horumar baa la gaari lahaa dadka marka la rabo inay wax ka qabtaan shuruucdii diyaariyaan howlihii lagu soo saari lahaa shidaalkaasi iyo macdantaasi waa intiinan meesha fadhida inta kale banaanka joogta marka waxaan rabnaa inaad u noqotaan tusaale muuqda agaasime mursal soo dhawow aan kugu soo dhaweynayaa wasaaraddan waxaan leeyahay bedelkaada wax badan buu ka bedeli doonaa halkan wasaaradda beeraha waxaad ka soo qabatay waan aragnay heerka gaarsiisay wasaaradda howlaha guud sidoo kaleeta waan aragnay meeshaad gaarsiisay annagoon doonayna inaan ka faa'idaysano khibraddaas yaan rajaynayna insha allah wasaaraddan inaad iyadana kobcin doonto kicini doonto adigoo adeegsanaya aqoontaada iyo waaya aragtinimadaada adigoo adeegsanaya shaqaalahan wanaagsan ee quruxd badan ee kula jooga halkan qof kasta oo wasaaraddan jooga muhiim waay nin walbana goobta uu ka shaqeeyo muhiim ku yahay aqoontuu leeyahay muhiim ku yahay wuxuuna u baahan yahay in lagu tixgeliyo laguna ixtiraamo xasan axmed jubbaland tv kismaayo